بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا سوم اي تي توتوريالز يو عشردي ان اريدا ان عشركي ugu dambeeyay arayda waxaan ku soo qaadanay 3D array hore waxaan u soo sharaxnay 1D array waxaan soo sharaxnay 2D array ان عشركا ugu dambeeyay waxaan ku soo qaadanay ان 3D array qaabka loo sameeyo inagu datada soo bandhignay anagu isticmaaleena ان saddex for loop isticmaaleena sawta saddex for loop in loo isticmaalno waxa ay tahay 3D array da waxa ka kooban tahay 3D array saddex block ama saddex dimension ay ka kooban tahay kan ugu horeeyay waxa uu ka hadlaa waxa uu block inta block oo array daas la isticmaalayo kan ku xiga waxa uu ka hadlaa rows inta rows oo block kasta ku jiri karta kan ku sii xiga oo ugu dambeeyay wuxuu ka hadlaa columns inta column oo ku jiri karta row kasta tusaale waxaan dhahnay datada si caadi ah u siinay muxuu ahaa initialization waxaan sameeynay oo caadi ah user kamaanan qaadanin waxaan dhahnay arrayna waxa ka kooban tahay maadaama kan ugu horeeyay blocks uu ka hadlaayo saddex block kan kale saddex row kan kale afar column it means macnaheedu waxa uu yahay arraydan waxa ka kooban tahay blocks saddex block ay ka kooban tahay kan waa block kanna waa block kanna waa block saddex block ay ka kooban tahay arrayda block kasta waxa ku jira saddex row ayaa ku jirta saado ujeedid halkii block len kan block waa block kasta waxa ku jira saddex row oo ah 1 2 3 saddexdan muxuu aha mid kasta waxa tirineysa curly braces ka xisaabineysa so saddex block ku jirta saddex row ayaa ku jirta block kasta in row kasta waxa ku jira afar column afar column oo macneedu yahay afar tiro ama afar element ayaa ku jirta waa bedeli kartaa shardi ma ahan in saddex column saddex muxuu aha block afar column ay isticmaashid ma ahan waa bedeli kartaa laba waa ka dhigi kartaa muxuu aha adiga joys ka ayay ku xirantaa laakin 3D hada sameeyneysid it means dimension kan waa inuu saddex ku ahaadaa 3D saas loo gartaa and number of columns number of blocks waxa dhan bedel hadii aad rabtid marka 3D ina soo fahanta hadii aad rabtid casharka tan ku laabo casharkan waxa uu hadlayna waa soo bandhignay datada laakiin user ka maanan ka qaadanin sidee marka user ku qaadan karna anaga ma rabno inaan data caadi ah inta siino data user ku asaga u gelinayaa rabnaa inaan soo bandhigno marka maxaa sameyn karnaa si fudud oo simple ah waxa u sameyn karta horta tan inta soo bandhigno tan waxa arkaysa datada waxay u sameysan tahay qaabkan blocks hadaa idii kala faahfaahiyo ama aan idii kala dhigdhigo tusaale markastaan dhahno tan hadaa printf isticmaalno oo dhahno /n si u kala sisikato oo wax badan u fahantid hadda waa ujeedaa datadu way kala sisiksan tahay intaan waa block haddii aad rabtid waxaa ku qori kartaa block 1 block 2 waa ku qoraynaaba si wax badan u fahantid blocka waxaa xisaab ogow for loopkan ugu horeeya wuxuu xisaabayay blockska for loopkan labaadna wuxuu xisaabayaa rowska for loopkan kalena wuxuu xisaabaa columnska ayuu xisaabaa marka for loopka ugu horeeya ayaan rabnaa marka inaan block ku qorno waxaan leenahay tusaale ahaan printf user ku dhigta data kama qaadanin datadii ayaan iska habeynaynaa si wax badan loo fahmo waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale block block 1 block 2 block 3 inaan aan rabno oo mar kasto block la daabaco nambarka blocka inaan sheegno okay sidee u sheegayna tusaale waxaan rabaa inaan daabacno meesha hadda ka tuso block datada saa in noqoto markii datada ay bilaabanayso block 1 oo kale sidaan inay u daabacmato laakin problemka waxay tahay printf ma isticmaali kartid muxuu ahaa double quotes-ka oo caadi ah ma siin kartid sababtoo ah waxaa loogu talagalay in uu ka xirmo ama uu ku xiro stringiga ama datada quotes-kaas ugu horeeya oo syntax-ka ah oo printf ku jira ayaa sharcigiisa uu yahay sidee marka u sameynaynaa haddii aan rabno inaan isticmaalno marka waxaan isticmaalaynaa backslash ayaan isticmaalaynaa sababtoo ah isla percentile d marka aan dhaho percentile d-gaas waxay ii daabacaysaa blogga aan taaganahay tirada uu yahay 1 inuu yahay 2 inuu yahay 3 inuu yahay percentile d-gaana marka waxaan rabaa inaan muxuu ahaa double quotes dhex geliyo si blog 1 2 3 meeshan loogu daabaco marka maxaan sameynaynaa print out taa ujeed percentile d error soo bixi doona programka da compile dhahno programka dan dhahno semicolon compile dan dhahno error soo baxay leenkan sababtoo ah percentile d-gaas undeclared d uu leeyahay soo jeedid so maxaa rabnaa marka back slash ayaan ka hormarinaynaa calaamadan saa ujeedid calaamadan oo double quotes ka back slash ka hormarinaynaa tan kalena back slash ka hormarinaynaa so labada marka labada quotes datada sidaas aa loo dhex geli doonaa
marka maxaa daabicayna marka datadan daabicayna maxay tahay een datadan daabicayna waxa ay tahay comma ayaa leenahay block waxa ay ino daabacay b b plus 1 ayaa leenahay compile ayaa program kale aan run okay ki inta ka bixinno datadan mubaahni okay run markii aan aanu program ka hada fiiri waa kan datadii markaa hada si fiican u kala faahfaahsan waatan si aad wax badan u sii aragtidna inta hadii aan dhahno marka block kasta la daabaco slash n aan leenahay si macnaha u sii klassikato datadii hadda waa kan een bloggi koowaad oo block 1 datada intaana ku jirta block 2 intaana ku jirta block 3 intaana ku jirta double quotes kan waa u wataa saa u jeedid double quotes kaas muxuu ahaa backslash isticmaalaysaa marka aad rabtid inaad samaysid marka een 2 iyo 3 iyo 1 waxaan ku daawaa waxa ay tahay block wuxuu ka bilaabanaa b das 0 ay soo tirmaysaa 0 1 2 3 so en b plus 1 hadii aan dhaho 0 plus 1 waxay noqonaysaa block 1 ay xisaabaysaa 1 marka uu marayo block 1 waa soo xisaabiyay block 2 arba b en 1 plus 1 plus en muxuu ahaa 2 ayay noqonaysaa block 2 ayuu isku xisaabinaa ujeedka marka tan ma ahan waxaan rabaa datadan inaanan muxuu ahaa isticmaalin user kina ka qaata ayaa rabaa en datada aan declare gareeyay marka waxaan sameynaa print f tan ayaa isticmaalaa en print f yana dhihiin for loop kan oo dhan ayaan isticmaalaa copy ayaan leenahay for loop ka hor u soo qoranay dabcan en paste ayaan intu ku dhahaa marka la ayaa isaga soo celiyay kan waxa uu ino qaabilsan yahay en input ayo output ayo ino qaabilsan yahay oo ah en marka rabo inay muxuu ahaa datadii wixii user ku daab muxuu ahaa galiyay aan aragno kanna waxa uu ino qaabilsan yahay input ayo ino qaabilsan yahay user ka marka datada ka qaadanayno in muxuu ahaa datadii user-ka een si uu u qaato asmaysid marka print f ma u baahnin asaga block 1 data gali inaad dhahno ma u baahnin een slash n tan ma u baahnin print tan kalena ma u baahnin tan kalena ma u baahnin scan f ayaan isticmaalaynaa so meesha marka aan isticmaalaynay een print f meesha aan isticmaalaynaa waxaan isticmaalaa scan f percentile d slash t ma u baahni een aridana waxa ka hormarinaa address si address ka datada loo store gareynaa loo tilmaamo scan f dabcan sharciyeys waa taqaan een sidan ayay ku dhantahay ba kaliya waxaan ku daraa message ayaan ku daraa oo marka datada la gelinayo qofka uu fahmo waxa uu datada u gelinayo waxa la yahay tusaale ahaan datada aad gelinaysid block aad joogtid waa block een qaabkan ayaa isticmaalaynaa waxa leenahay block kabacdina waxaan isticmaalaynaa waxa kabacdi waxa leenahay comma rooga ayaan u tilmaameynaa rooga aad taagan tahayna waxaa leenahay row percentile d comma kolomka aad joogtidna waxa uu yahay kolomka en percentile d kabacdi waxaan leenahay comma boog ayaan ka bilaabaynaa b plus 1 ayaa leenahay comma roogana ayaa tilmaameysay i plus 1 comma jna waxay tilmaameysay columns j plus 1 en comma en semicolon oo dambeysa intaan waxay ka hadlaysaa dabcan en sida for loop loo isticmaalo hadii aadan for loop ka fahamsaneyn ama aad ku wareersan tahay en waxyaabaha aan sameeyneyno marka hore waxa isku daydaa for loop ka inaad soo fahantid loop waa soo sharaxnay cashiro badan aan ku soo bixinay sida marka loop ku uu shaqeeyo iyo waxyaabaha sidaa soo fahamtid ayaad fahmi kartaa aareedin hadii muxuu ahaa shaki kaaga jiro cashiradii hore ku laabo si aad wax badan uga soo fahantid en hadda waxaan arkaynaa marka wayno muxuu ahaa diyaarsan tahay inaad user-ka datada ka qaadan ogow datada user-ka ka qaadanayna waxay ka kooban tahay saddex block block kasta wuxuu leeyahay saddex row row kasta wuxuu leeyahay afar kolom qaabkaas la socda waana bedeli kartaa nambarka laakiin sidaan aan ku qaadanaynaa datada saa u jeedid message-kan aan qoraynay ayaa ku bilaawday meesha wuxuu ku yidhi datada aad gelinaysid waxa ay tahay blogga koowaad rowga koowaad kolomka koowaad okay wana siiba kasoo qaad blogga koowaad rowga koowaad kolomka labaad ayaa datadiisa gelinaysaa okay labaana siinaba kasoo qaad isagana blog koowaad aa weli ku jirnaa rowga koowaad aa weli ku jirnaa laakiin kolomka ilaa kolomka afar kolom waa waxaan xisaabeyno soo kolomka afraad waaye tusaale datada iska gelina ma kasoo qaad kolomka afraad kolomka saddexaad aan dhehe kolomka afraad adaa gelinaynaa datadiisa en sidaas waxaa ku dhammaada marka afar kolom afar kolom marka ay dhammaato blogya weli ku jirtaa rooga labaad aa ku bilaabanaa rooga labaad kolomkiisa koowaad waa marka datada waxaa gelinaysid kor aan isaga qaadno si aad wax badan u aragtid datadaan gelinaynaa marka waxaan leenahay data muxuu ahaa caadi aan iska gelinaa en hadda afar kolom kasta markaa gelino rooga saddexaad ayaa bilowday weli waxaa ku jira blogga koowaad kolomka koowaad rooga saddexaad kolomka koowaad data ayaan gelinaynaa afar kolom markaa gelino hadda waxaa inoo dhammaaday roogii iyo blog muxuu ahaa blogga koowaad ayaa inoo dhammaaday waxaa bilowday blogga labaad saa u jeedid hal blog ayaan datadiisa soo gelinay blogga labaad ayaa inoo bilowday roogii koowaad kolomkii koowaad ayaan datadiisa gelinaynaa
سيداس مركا جوجل إنه إيدنا وصدح روداتة ديز أجلسيد سكوميد وايد مع دمعا صدح روداتة ديز مركا أجلسيد وأرك دونا روج صدح هذا ويلكو جرنا أوكي حد وح إنه بلاو بلوك صدح هذا إنه بلاو مركا جل إنه يصدح رو روج كستن أفر كلام داتة ديز أجل إنه بلوك صدح هذا إنه بلاو بلوك وقدم بيها سو بلوك صدح هذا جل إنه داتة ديز مركا داتة رندما يا جل إنه سو جديد ماشان هو سكر كده طبعا إن هذا إيديو هني يكنا شاشتنا إيديو صار صاره إن مركا بلوك قدم بيعودنا بلوك سده حد واي لكن روجي يحاولنا أول بعد هل روا يرو دمن يروجان روج سده حد وودنا طبعا ده سده نقول لنا مهمة دوا كان وصوب نقلنا مركا داتة دي وقدم بين واجي إن سده كولوم سده بلوك يحق لني أفر إن محوها كولوم معني هذا هو يهاي بلوك سدح بلوك أيه كوكومي يهاي بلوك استوى حوله يهاي سدح كولم سدح رو أيه ليه يهاي رو كستن حوله يهاي أفر كولم أنت كأرك سدات سد انجلينا طبعا واقوان بلوك وان أيه كده هاي داتا دي سي واتن أنت أدقلي سداتا دي أو كوكومن سدح رو كم وارو كن كلا وارو كن كلا وارو سدح رو رو كستن وحكومي أفر كولم مركاتي سد وأفر كولم واه بلوك اللي بعد نواكن داتا دي سي بلوك سدحات نواكن ان 3D اري marka hadii aad rabtid 3D اري inaad sameysid qaabkan oo sameyn kartaa hadii aad rabtid marka waxa bedeli kartaa kaliya in tirooyinka waa bedeli kartaa laba kolom waa ka dhigi kartaa in laba row waa ka dhigi kartaa in laba block waa ka dhigi kartaa hadaa rabtid muxuu aha in waa ka badsan kartaa marka adigu ku xiran tahay laakiin ugu in 3D اري waxa ka kooban tahay 3 dimension 3 dimension mid ka ugu horeeyay waxa uu ka hadlaa blocks كان لبعض وحوكا هادلا روز كان سدحاد وحوكا هادلا كولومز انت بلوغا استعمالي سيد انت محوها روز انت كولومز نا ادا محوها اوبشن اوليه هادي اعربتيد مركي يوزر كناكا قادة تيد داتا دا اما اعربتيد نا تصوب بالنقا تيد مرو ابوحا استعمالي ساس سدح فور لوب فور لوب كوكواد وحوكو حسابا بلوكس كا انت بلوكس اعربتيد سدح بلوك وا وكو اجياس او جديد ان فور لوب كلابعض وحو حسابا انت ان رو ابروغرام كو استعمالي زي. اما عدت هان وقادنيسيد انت كولمنا فور لوب كلا يا كو حسابا سدح فور لوب سدح داس دايمنشن اي او كلا تاغيين هدي ميشن اي اهان لهد ان 2 دي اري هدي اهان لهد او تو حب استعمال لهن لو فور لوب استعمال له لكن تريدني ما دام ايت هاي 3 فور لوب استعمال اسا 4 دي هدي نقطه انت دايمنشن كلا اكو سو درتيد او تري كلا ارعستيد وراعين كتا طبعا لكن انا مسو قادنينو 3 دي اكو فلان تصاله فور لوب 4 اذا كدي كرتيد 4 دايمنشن so hadii data kale aan soo qaadano aan dhahno afar dimension inta for loop kale aan ku darnaa marka in program keenna ama ashir keenna maanta waxaan uga hadlaynay sida aad user ku uga qaadan lahayd data 3D array ah maashtaan ku sameeyno billahi taufiq